arrin hadda waxaan la joognaa in qoyskii aan qofka ku xanuusanayay daahir cumar saciid ayaa la yiraahdaa runtii waad aragtaan halka ay joogaan wixii la soo gaadhsiiyey ee walaalaha muxsiniinta ay soo wada gaadhsiiyeen hadday noqoto raashin walow yar yahayba hadday noqoto lacag labadiiba labadii faamili wixii naga soo gaadhay waan u kala qaybinay mid walba raashin dhammaystiran iyo lacagta wixii ay u gaadhay oo ayaan u kala qaybinay halkan iminka waxa barbarkayga taagan odaygii xaajigii xaafadan raashinkii waan ku wada wareejinay lacagtiina waan u kala qaybinay waa anigaa gacanta ku haya waanan ku wareejinayaa walaalaha kale ee muxsiniinta ah ee dee soo caawiyey tanbasaan ugu soo qaadnay oo kale waxaan ku codsanaynaa reerkani intaa iyinka badanba waa u baahan yihiin walow imika soo gaadhay intee ay wax ku sugi karaan marka walaalaha kale waxaan leenahay soo gaadhsiiyey jasaakum ullahu khayran ilaahay halkii aa ka soo saarteen wax khayr qabahaydu ku bedelo inta kalena waxaanu leenahay ilaahay inta kalena waxaan leenahay inay soo caawiyaan oo wax la qabtaan oo ku daydaan oo bishii barakaysnayd ee rabadaan baa lagu jiraaye dee reerkan ay si fiican u soo caawiyaan oo gacan qabtaan waa dad muxsiniin ah dadka soo caawiyey waxaan uga baryaynaa inay si fiican da uga soo qayb qaataan kuwii soo caawiyeyna in ilaahay miisaanka ajraadka ugu daro had baa u mahadsantihin iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xaajiga xaafadda waadinkay arkayo nin had dadkaasi ka masuul gaabanahay ayna ka dhalay soddon sanuu sida ahaado ujeeda halkaa waxay aan lahaa xoolmood iyo nool buu iga dhameeyey kolkaa waxaa maanta lacagaan igu soo gaaray layii dhiibay lacag iyo raashin dawa layii siiyey waa gargaar weyn oo wanaagsan weeye allah cidii soo gaarsiisay ilaahaa ka ijaarsiiyo acuudu billaahi min ashaydaan rajiim bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin walaalayaal sidaad arkaysaan dadkan muxsiniinta dadkani waxay soo gaadhsiiyeen dadkii tabaalaysnaa ee jilicsanaa ee maalintii dhow toole hore looga duubay cajalada iminkana waxaa soo gaadhay horraantii tabarucaadkii dadkii muxsiniinta waxay soo dhiibeen oo walaalaha muxsiniintaana ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro halkana waxaa ka muuqdaa dad aada u tabaalaysan qofka tabaalaysan qofkii u gargaaraana waa qof ilaahay arkaamtiisa qaar ka mida dhisay marka waxaa qurux badan inaynu had iyo jeer dhulka layskaga naxariisto dhulka layskaga naxo si ilaahay sabada inagoo naxariisto marka iminkana tabarucaadkii ugu horreeyey muxsiniintii ugu horreeyey baana soo gaadhisay walow ay yar tahay haddana qof bini aadan inuu wax ku sugi karo way tahay waxaanu doonaynaa walaalaha kale muxsiniinta ee dadkaa sidaa bishii rabadaan aynu ku jirno walow aynu bishii rabadaan ku jirno waxaan doonaynaa inay dadka kale wax dhiiban karaya akaanku aakhra wax sii dhigan karaya inay dadka iyo dadka kasii liitaba wax ugu taraan wabilaahi towfiiq annaguna waxaanu nahay mas-uuliyiintii xaafaddaas bismi illahi raxmaan raxiim iminkana waxaanu la joognaa hooyadii ay ka xanuunsanayeen saddexda inan iyadana sidaasi la mida wixii aa soo gaadhsiiseen waan u kala qaybinay reerkii hore waa soo siinay reerkanna waxaan doonaa lacagta qaybtoodii iyo raashinkii oo dhammaystiran labadaba inaan guddoonsiino walaalihii soo gaadhsiiyey sadaqadaasi waxaanu ilaahay uga rajaynaynaa inuu halkaa ay ka soo saareen beddel khayr qaba hadday xanuunsanayaan ilaahay iyagana aada u caafiyo walaalaha kale muxsiniintana waxaan leenahay labada reer aad bay u kala duwan yihiin reerkani saddex wiil baa ka xanuunsanaya islaantu waxay haysataa caruur kaleo ay dhaleen hableheedu marka waxaanu walaalaha muslimiinta ee daafaha dunida ku kala nool aada uga codsanaynaa inay hooyadan soo caawiyaan weliba hooyadani de waad garan kartaa qof saddex caruura oo xanuunsana namaa oo xanuunsanaya haysta waad garan kartaa waxbana aan hayn saddexdiina ay la wada joogaan marka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay dhammaantood inay usoo gurmadaan reerkan inta yaraan maanta u keenay waxba kuma filla marka waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan reerkan kuwii kale soo caawiyeyna waxaan leenahay jasaakum ullahu khayran ilaahay u beddel khayr qabahayda siiyo iminkana waxaan ku wareejin doonaa hooyada lacagtii u hadhay ee qaybta u ahayd iyada raashinkiina waa taa lacagtiina qaybtaadi waa taa muslimiinta wixii sadaqada ii keenay jasaa'iga allaha siiyo jasaa allaahu khayr halkay ka soo saareen wax baraka leh allaha ha u dhigo caafimaadna sareecanana allaha siiyo dembigooda iyo dembigii waalidiintoodana allaha dhaafo iyagana allaha barakeeyo arsaaqada allaha u ballaadhiyo annagana na soo caawiyey
يجنا المراد كودا سن أو مقبولة مدك الله وقديبه شيء نص عاويا الله هو عاوية الله إنما ذا حال كودو إنما ذو إنما وين وعدتك يمك واحتر الهددك إن ومسكحنا ويحنو السنيان إن مدوح كتشرا إراش نبايق قادي أدا سيرا لغيرا مدنا دكتور كايقا قادي إن مدنا ويلة شوغا واكا مركا والسود دينيا نغا قدوما يرادين وحن إتالان كو قدوما وان واي دي وحن كو سوعليان وان واي وكا marka labadiba halkaas min dugu labada wax lagu soo qaa soo kaxayso ha soo doona laydo naga gudoono lacag baa laga qaadi jiray markay meesha joogeen marka imka layga ma qaado waayadii hore layga qaadi jiray laakiin imka marka waxba waayay waan u cawday waxba layga ma qaadin ah way aad baan maasantay walaalaha kale muslimiinta waxaad ka codsanaysaa muslimiinta kale walaalaha kale muslimiinta waxaan ka codsanayaa de baahidi sidaas ay meesha u taala wixii maanta adeen la kurnayay muslimiina waxaan ka codsanayaa inaan caawiyaan ilaahay baa wax caawiye